munaasabad lagu soo xirayay tababar maalmihii lasoo dhaafay uga soconayay magaalada Muuse Mareeb ee xarunta gobolka Galgaduud xildhibaanada cusub ee baarlamaanka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muuse Mareeb. Warkaasi waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warrama Cabdi Jamaal Macalin Axmed. Seminaarkan oo muddo 3 maalmood uga soconayay magaalada Muuse Mareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, baarlamaanka maamulka gobolada dhexe ayaa maanta la soo gabanqabeeyay. Seminaarka ayaa waxa ay ku baranayeen xildhibaanadu habka ugu wanaagsan ee shuruucda ay u dabaqi karaan maadaama ay yihiin mudanyaal cusub oo dhawaan markii uu horeeyay baarlamaan noqday. Waxaana inta uu soconayay seminaarkan cashar ka bixinayay dad khubara oo ayagu si weyn wax uga garanaya habka maamul wanaagga iyo sida ay tahay in baarlamaan uu maamulo shuruuc hortaala. Kadib markii seminaarka uu soo gabanqabeeyay, waxa warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka maamulka gobolada dhexe gudoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Saadiq Sheikh Yusuf Sheikh Ibrahim, waxaana mar uu ka hadlayay seminaarkooda iyo sidoo kale arrimo kale ay qabteen inta uu soconayo seminaarka. Waxa uu yiri sidoo kale waxa uu soconayay saddex bilood seminaarka uu soconayay golaha shirkiisa ee markuu ugu horeeyay maamulka gobolada dhexe ay yeeshaan baarlamaan la doonayo inuu wax badan ka qabto howlaha horyaala maamulka oo in muddo ku soo shaqeynaya madaxweyne iyo afar madaxweyne ku xigeen. Cabdi Jamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Muuse Mareeb.